لكن كرسوريال مي قاري أو كرسوريال عبلا لقولي لما ما قاعد وحكمي ده إني كوسو دي خذان تتكي فنارة بلكها أما نقولها أما تمر كي أما عروتي إني كوسو كوسو دي خذو إني كرسور كي أشوفان قف إسق الله ميده هو متل كرا وشيعن كرا باهيه سي ستو سو كوسو قد بكرا باهيه موضوع حكمي ده تمر كي إن أنا مرك قار كيسس كي لبا إيمان كريبة محكمة دي سببته واحد كلام معه محكمة دي أما كرسور كي بيحكو كوبين هي رك مرنو كرهي حي محكم كلا رايدا كان كامل ما ما حيصير دقن كلا وأنا الشرع هو كل شيء غير الشرع يدان ديدين أنا الله ينكبر من رغم كتير كرسوا ده بيسووا أوبشن دوخي سينو كدي ده ما إن كرسور كأي أهو حها أقوم مهم سن أي شريتان كدولة نمدا وأنا واحد كمد أقوى أيكو أس أسن تاي سومالي لان إن كرسور كوا هيد كمد يعني واحد كمد وحها دولة سومالي لان كل سن تاي أساس كيبو ولا صوب لابن تحلي اللي قفت دلوا قاعد تسترك سومالي لان waxaan ku koobay maxkamadda iyo xeer raalinta wala isku daray een garsoorka marka caadiyan wax ku shaqeeya dastuurka iyo xeerar ka faran ku shaqeeya shaqada ugu weyn oo dalku wayaan waa laba shaqo oo kala ah dabaqada qaanunka iyo fasirada qaanunka oo labada shaqo ayuu haystaa dal gobol kasta oo Soomaaliland ka mid ah wax ku yaala nidaam maxkamadda oo ka bilaabmay heer degmo ilaa heer rafaad iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo iyaduna ka gaara oo loogu talagalay ka garna qiyo qaadista dacwada ciqaabta ah xaaladaha nabad iyo dagaalka الوسوء حبناها كلا دون عيد منظر السند وليبا وحاجة مع ده الدلكي نكسو بها حبلا أد أبضان أو برتي علمي قانون كأما الشرعي كواسي أو سند بسند كقدم بي يكر أسي كعا برشد علمي شرعي إيه هوين كأيان نقن مد أسامح ده إن أي كسو موغدان لاما كلا دون إيه كرسور كا كواسو إنتي أي سومالي لان ترتيب هوين كو آني قيب كنقن يه سومالي لان ولي هبلو كرسوريال ما نقن درجته هو صار يسيب لو قاعدين وا حر لا حر لا يليك حيدين حر لا يليك وي قاعدين هبلو ولي نتا كوما بدنا ولو بهن يهي ان يغلف ترك هلكا لغا سي كرديو لكن كرسوريال مي قاعدين او كرسوريال هبلو لو ودي لو ما مغاوي دمركو واحد كشقيان هاي ده كرسورك لكن كرسورك كوما جيران تصالها واحد محكمه كي ديوان هيا ريجستراريس يا كاليا كلرك واحد لراد او وا شقاله دولديد وي مركه محكمه سومااليلاند ولا انت انا اوالكيغا هرغيسو كلي فرو محكمه دغمد الى محكمه ساري اغاسم كيغا يمامرك واخو سري ولا حبلا هيست لو كود بحيو اقوم في عمل جراتويتس في عنا غير كل ماستر هي لكن وا حبي ادمنستريشن كمحكمه في شقيه وحي هي ديوانك وحي هي كالنت هي اه وحي ودغنتا اغاسنده مارت محكمة ده هوي مركب هو مامل مورن مستريت معها جريشري ما كرسور كمرك عافلوه كم تشران كرسور كابو كم تشران لابد ميلود بلقي إيه كيا قارو كحوجة نحر رالية الجود جود العدالة ما قعودا قانو أنا هذا كرسور يا أي جود العدالة ما قعودا ما هم يحولوا محكمة تصير ما قعود مركب كرسور كابلوه قد حيران تكو تشران لكن محكمة ده بتشران هبلو كرسوري لكن هبلو شغالة سيدا في سيدا كده دول ده هبلو شقيان ولا شقيان وتشران يقال حلوكا يابا ورورتا كرسورك ان هبلو دور كاي كاقاتان ان ما أو ما اوران كرنا دور كي اي محاكو ده هذا لوغو باحنا اي كاقيب قاتان و بوزيشن ندا دي سريع اي كرسورك كمالها ان دور ان لكن سنده هي دمبه وحنو دا اني وحبا اساسو يربي دلينو ان هبلو لو يرى نقضان ان حيري لالي كوحيجينا نقضان ويدا عدا إن هذا ندي ولي وحجرة عقبضه أنا قارن هير كي دانو دوني إني إني محكورة هذا يعني دوني إني نفكر قريب قاعد إنه decision makers كي يو كو أنا ده ماشي محكورة هذا يي كرسور كلو قارعي. أرتا مركا كرسور كلا جاه الله يي كرسور كو واحد بلارين يهي حير لانت دوم مركو كم ديهين أو حير لانت هو واحد كتر سن كرسور كا مركا يعني دومر دور وي كل يهين كيسس كو يسوق أوغان ويكون مثلاً حير لارنتا كيساس كمرك محكمة ذهلي تشوجو مرك دور بكلين حير لارنتا سوق اللوير دي ويتشان دومر لويرينا أو محكمة ذاك هاول كلا ولو أنا مرنا بجارين درجة الرجع أو ربك بدينهين هذانا دومر ويتشان لويرينا هو محكمة تشوجا سوق كلا كالياشي كالياشي دومر وكم إذا لفت جودي أو دومر محكمة ذاك شقي أو اللي بدرجة كاليوك تشوجا ويتشان ويتشان سوق كلا جارسياشي دومر مرك ويكم ديهم واحد كرسوركا وحن باني قارين قد درجة ذاك كرنقيد كيسسكا وآه تشاتش ما هالقوس الرئيسي اللي قارو كرسورك وهو يعني إنه قفكو كيسكا كرنقو كمقنان تهوين كي اي كرسورك سومالي لان ايان اهين مد او قيب كي اي شرعيقا ودنكو
balse waxaa loo aaneynayaa nidaamka siyaasadeed iyo dhaqanka bulshada oo noqday dabarada isweydaarka ah ee haweenka ka seeteeyay laamaha garsoorka. anigu ismale wax caqabadaba haysata, aan ahayn guddida cadaaladda ee Soomaaliland iyo nidaamka siyaasiga, waayo xeerarkii oo dhan way ogolyihiin hablihii inay inclusive noqdaan, ay judiciary qayb ka noqdaan, ay garsoorayaal noqdaan. iminkaba dee ku naftan weeye caqabadaha jira, waa problem weeye dhaqanku. laakiin wax maaha ultimate problemka waxa weeye waa cidda midada dabkeeda haysay ahayd inay u diraan shaqada. ciddaas maaha odayaasha dhaqanka, maaha siyaasiyiinta, waa xafi madaxweynaha iyo guddida cadaaladda weeye. marka intay Soomaaliland jirtay oo dhan madaxweyne ku dhiirradeen inaan maxkamad sare magacaabin ma jirin. guddiyadii cadaaladeed iyo chief justicekii dalka dalka inay soo wada maray oo dhanna hal qof oo arrinta ku dhiirradeen ma jirin. markaan wax markaan problemka inuu yahay office politics ama problem xafiiskaas uu taagan kolba qofka chief justice kii jooga oo isagu dumarka marna shareecada ku riixay oo dhan iyo diintaana dhinan qaray marna uu ku riixay maxaan ku dhahay dhaqankaana dhinan qaray maxay isaga dhaqanka gala. waanu sharci ku shaqeeyaa sharciga haddaan diiday inaanu lahayn gabadh ma noqon karta garsoor. isagu optionka dookiisa inuu ku diida ma maya kama jirto. habluu aad baa arrinta uga soo shaqeeyay, waliba hablaha seniorka ilowga hablihii muddada hore dhameeyay markii ay ka baxeen school of law judiciary training bay qaadan jireen, program la odhan jiray, tababarka garsoorka wasaaradda cadaaladda ay bixin jirtay, UNDP inay fangarayn jirtay. marka halkii laga soo baxay halkii habluhu filayay in maxkamadihii loo dhiibo dee loo magacaabo, ayuuba iyagana shaqaale kaaliyaa laga dhigay, raggiina garsoorayaal laga wada dhigay, iskalaaska ahaayeen ay qaarkood iyagu aqoonta kaga xariibsanaayeenba. marka taas waxay sababtay in habluhii ay kenaya jabaan marka. laakiin loobing badan bay galeen, iminka xuquulisaanka oo kale in badan buu report ka soo saaray, tababaro badan bay qabteen wax la yidhaahdo in dumarka loo magacaabo garsoorayaal ay qayb ka noqdaan nidaamka garsoorka Soomaaliland. marka loobinka uu jira advocacy way sameeyeen, way dadaaleen iyagu maaragtay intii awooddooda ahayd way sameeyeen, laakiin nidaamka siyaasiga ee Soomaaliland baa hortaagan. wallaahi caqabadaha ugu badan ee hortaagan waxa weeyaan dee guud ahaan horta dumarka caqabad baa meelo badan ka haysata. marka caqabadahaas bay runtii la wadaagaan, caqabad waxay noqonaysaa caqabada dhaqanka, caqabada qabiilka oo kale, labadaasiba dumarka way riixaan oo meelo badan ay ka muuqan lahayn wax laga yaabaa in dhaqan ahaan loo aamino gabadhu inaanay awood badan u lahayn inay ama wax ka karsoorto ama wax maamusho oo kale. marka caqabada dhaqanka ugu xoogan oo runtii wax badan dumarka ka hor istaagta qabiilkiina uu ku lamaan yahay si dadku u nool yihiin, isa dumarka loo qiimeeyo meelo badan hadda waxaa jira wax layska aaminsan yahayo gabadh hadday xafiis fadhido oo kale inaan laga aaminsanin wax badan soo kordhinaysa oo kale qofku uu dib uga noqdo oo kale ayaad arkaysa. maaha cadaaladdu oo keliya, laakiin meelo badanoo ay dumarku joogaan ama xafiisaha ay ka shaqeeyaan oo kale haddaad imika soo gasho qofku inuu wax iska aaminaaba laga yaabaaba. marka dhaqan ahaan ayaa dumarka cadaadis badan u haysta. kulley waxay ka mid tahay waxa problemka jira ee siin wadoogsoonayd ee dalka ka jira oo ay inta badan marka laga hadlayo ka qayb qaadashadii talada dalka marka la leeyahay inay ka mid ahayn golayaashii, aanay ka mid ahayn goli wasiirada, tira ma odhan karna way ku jiraan, haddii midya laba ay ku jirto ma odhan karna haweenkii baa ku wada jira, agaasimiyaashii baa ku wada jira, agaasimiyaashii guud bay hablihii ay leeyihiin oo 10 hablood agaasimiya ama 20 hablood baa jira ma odhanayno. markasta meel wal oo si ay uga maqan yihiin buu garsoorkiina qayb ka tahay inay ka maqnaadaan, waxaana sababaya waxa weeyaan waa dhaqan. runtii caqabad ugu weyn hablaha inay garsoorayaal noqdaan dacwada ka kanmaqaan maanta ama oo kale way ka hortaagida waxa weeyaan waa caqabad dhaqan iyo caqabad systemka Soomaaliland man-dominated society ba iska lahay society ama bulsho dhinaca ragga u yara raran baynu nahay. waxay hablaha garsoorka ay caqabadaha la qaysanaan hablaha kale siyaasadda ku jira, hablaha caafimaadka haday noqoto iyo hablaha kale qaybaha kale ee kala duwan bulshada ku jira, oo iyaguna runtii la oran karo political discrimination ayaa wadankiisi guud hablaha dhinaca amarka hablaha laga hadlayo haysta. marka hablaha garsoorka kuwaas unbay qayb ka yihiin caqabad dhaqan baa jirta oo hablaha u diidan, sidoo kale waxay jirtaa baqasho oo dadkii aanay aaminaad badan aanay aaminsanayn inay hablo garsoor noqon karaan, welina Soomaaliland kamay dhicin, laakiin wadamo badan jaarkayna hadday noqoto iyo wadamada carabka hadday noqoto, wadamada afrikaanka hadday noqoto iyo caalamka islaamkaba dumarku garsoorayaal may gaadheen runtiina deeba shaqo fiican way qabteen. caqabadaha gudaha haddii aan ku horeeyo waxaa ka mid a dumarku inta badan dhiiranaantii baa ka maqan
oo ma jiraan dumar olole sameynaya olole ay ku raadinayaan inay yani garsoorkii ka muuqdaan ama masraxiyadii garsoorka soo yimaadaan dumarkii. taas waa internal waxaan oran karaa dhiirranaanti baa dumar ka maqan. qodobka labaadna waxa weeye external. externalka waxaa ka mid noqonaya siyaasadii, haday tahay dhaqankii, waxyaabo badan oo kale. siyaasadda marka laga hadlayo guddida ugu sareysa ee guddida cadaaladda waa guddida ugu sareysa ee madaxweynuhu kala shaqeysa magacaabida garsooraha. guddidaas wax dumar kuma jiraan. soo caqabadda ugu weyn hortaagan waxa weeye guddidii soo xul exactly si maadaama aanay guddidii kaba mid ahayn dumar sidebay yani magacaabistoodiina uga shaqeyn karaan ma jirto. qodob kale aadna dhaqankeena dhaqankeenu si guudsaynu wada ognahayba bulshadeenu waa bulsho aan u diyaarsanayn ama u carbisnayn mar uu saameyntana uu ku leeyay dhaqankeenu inay dumarku ka soo muuqdaan positioniska muhiimka ah, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay garsoorka, iyo hadday tahay positioniska kale muhiimka ah. soo markaa baahiyaha muuqda waxaa ka mid a dumarkii in aanay mararka qaar kiisaskii laba iman karinba maxkamaddii. sababtu wax kale ma ahee maxkamaddii ama garsoorkiiba wuxuu ku kooban yahay rag, rag baa ku jira, dumarkii doorkuma laha. gabadhii markaa waxay ka baqaysaa inay ciday u sheegato baahiyaheedii bay laga yaabay inay weydaba ama aanay jirin, way ogtay inaanay jirin, markaa way la baqaysaa baahideed. maanta haddii dumarku ay fadhii lahaayeen garsoorka ama masraxiyadda garsoorka ay joogi lahaayeen waxaa laga yaab lahaa dumar badan inay kusoo dhiiradaan inay maxkamadihii yimaadaan oo kiisas badan ay sheegaan, sababtoo ah ciday yacni ay ogyihiin inay dareemeysa ama la fahmayso boydka ay ka hadlayaan baa fadhida garsoorkii. xog ururinada laga sameeyey goobaha cadaaladda ayaa tibaaxaya in haweenka iyo caruurtu yihiin kuwa u badan ee kiisaskoodu soo gaadhaan goobaha cadaaladda, halka in badan oo ka mid ahina kiisaskooda la hor imaanin goobahan cadaaladda. boqolkiiba boqol soomaalilandho waa la isku rahasay arrinta. waxay ahayd habluhu inay qeyb ka ahaadaan baadhista maaragtay cadaaladda dembiyada oo ay saldhigyada joogaan. waxaan ka warqabnaa soomaaliland sanadba sanad ka dambeeya tirada kufsiga kiisku kororka ugu bataa, numberka soo report gareeyay ama dhacdada kufsiga ku dhacday soo report gareeyay waxaa ka badan numberkan soo report gareen. why maxaan u soo report gareen? saldhigyadiiba rag baa jooga, ma iman karaan? waxay saldhigyada gabdho joogaan, way ugu warrami karayaan incidentskii dhibaatooyin ku dhacay. waa muhiim. sidoo kale maxkamadda degmada oo kale oo ah maxkamadda qoyska, marka dhinaca sharcada laga eegayo lagaga garna qaar arrimaha qoyska sida mas-uuliyadda ilmaha, xadaanada, nafaqada, khilaafka qoyska, waxaasoo dhan inay dumar joogaan bay ahayd oo maaragtay ay domestic violence ama rabshada qoys ka dhexdhaca in dumarku ay si uga qeyb noqdaan dacwadaha aseeska ama kuwa generaalka ka garnaqooga iyo arrintooda. marka ishuigii familyga the entire family issueskii maxkamadda degmada taagnaa ee bandhinka ku ahaa ka socday gabadh fahmi kartaaba ma joogta, wada rag baa jooga. marka tirada badan ee reer Soomaaliland dumarkan inay shabay ku tahay problemskooda inaan ugama warrami karayaa mar walba oo dadkeenna waad garanaysaa dad xaafado badan dumarkeenna waa dumar inta badan aan banaanka yimaado wax hadlama. markataas waxay sababaysaa inuu gaab jiro oo ay cadaaladoodii waayaan, cadaaladoodii inay u waayaan cid ay cadaaladu doontaan in maxaan ku dhahday oo la dareena ama la duruufa ama ay ku kalsoon yihiin qofku u tago inu waayaanu jira. marka gaabkaasa noo muuqda in badan bay ka caawin lahaayeen. iminkaba waxaad aragtaa intii ay looyaradu hablaha xeraalintu ay president green wax jira dibaarmanna u gaara marka xeraalintii laga hadlayo haweenkii iyo caruurtii oo kale wax badan bay ka bedeleen. wax badan oo aanay ninku aanu ama ninkan ama looyarkii ama xeerlaaliyihii aanu heli karin bay inantani maxaan ku dhahdaa ayay helaysaa oo ay ka caawinaysaa. waxaa ka mid a inay kusoo dhiiradaan dadkii vulnerable-ka ahaa ama nugle ama dumarkii ama caruurtii inay lagu soo dhiirado inay garsoorkii u joogaan qof isagii lamid ahoo mateli karaa u sheegan kara baahiyihiisii si toosa ugu soo gudbin karaa. wax badan bay ka bedeleen. dadaru muhiimay ka qaadan lahayn baan qabaa. walow aynaan imika inagu heerkaa gaadhinba oo aan aynaan helin haween garsoorayaal maxkamadihii jooga ama kiisaskii loo dhiibto. door muhiimay runtii ka qaadan lahayn waxaa ugu hooseeyaanu sheegaynay imika waa qof cabanaya oo cabashada sii kuuleymid oo gabadh ahaan isku hadlaynaya oo kale dee waxeedii oo dhan waxay ka cabanaysa oo dhan u sheegan karta oo aan waxba ka gabanin. marka wax badan baa isbedeli lahaa. dumarku haddii ay qeyb ka mid ahaan lahaayeen garsoorka yacni cadaaladda kor u qaadideeda qeyb bay ka noqon lahaayeen. arrimaha bulshada marka la eegayona xalinta khilaafaadka qeyb bay ka noqon lahaayeen oo dee marka kiisaskii arrimaha bulshada hadday kufsigii tahay, hadday tahay muxuuhaye caruurtii, hadday tahay muxuuhaye kiisaskii faamiligii, yacni waxaasoo dhan laga yaabaa dumarku inay door weyn ku yeeshaan haddii kasoo muuqdaan masraxiyada garsoorka oo ay cadaaladiina kor u qaadaan. marka baahida ama yacni baahida muuqata
وحوي إني عدالة دي قيب كنقطة دمركي isbeddelada dhaqan iyo aqooneed ee bulshadeena ayaan weli gaarin kuwa fursad u siiya haweenka in kuraasta u sareeya ee laamaha kala duwan ee garsoorka ka horta inaan la niyad jabin in haweenkoodu in haweenku ama hablo doorkooda qaataan ee doorkooda cadaalada ka qaataan waayo waa qayb dhanada bulshada ka mid ah loo baahan yahay inay ka muuqdaan meelaha looga baahnaayo cadaalada lagu hadalhayo ama cadaalada lagu goynayo hadaan aanay haweenku qayb ka noqono sayn sheegano waxyaalo badan baa dameesha ka baxaya ama yaraanaya tusaale ahaan bal waxa inta badan la og yahay haweenku waxyaalo badan ka fiican yihiin xagga ragga oo kale guud ahaan maaha marka cadaalad iyo waxa laga hadlayo waxa laga yaabaa haweenku inaanay ku dhiirin qabyaalada oo kale eexda oo kale musuqa oo kale habruu intaa way ka fiyow yihiin ama aad xagga ragga ugaga fiican yihiin marka dadacadnimo badan waa lagu tuhmaa marka taasoo kale inay ka shaqaysiiyaan kusoo dhiiradaan in goobaha cadaalada ay maataan iyagu doorkooda qaataan waan u baahannahay inay hablahu qayb ka noqdaan garsoorka soomaaliland sida ay adduunyada kale dalalkeenala dabeecadda ay inala diintaaba ay u jiraan marka suudaan oo kale gudoomiye maxkamadda sare waa gabar weyn imaaraadku dumarka sooreeya baa jira bakistan baa jira turkiga way jiraan masar way jiraan jabuuti maxkamadda sare gabar ku jirtaa dalalka islaamka ayoo dhan imika etoobiya oo kale mujtamac badan muslima ku dhaqan haddana gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare etoobiya waa gabar weyn marka si dalalkeenala dabeecadda iyo duruufaheena nololeed ee maalinlaha aynu cadaaladdoodkeenu u helaalin ugu dambe waxa keliya la doonaya waxa wey access to justice inuu qof kasta xaqiisa helo si uu xaqiisa helna mekanismkan unbaa la baahan yahay la hagaajiyo marka in hablihii garsoorka lagu soo daro si ay qeyb uga noqdaan adeegii bixinta cadaaladda ee soomaaliland oo adeeg ku faray maxkamada oo bixiya waa inay dumarkuwa 60% baa laga sheegaa inay communityga soomaaliland ka yihiin 60% lama inkiri karo wax bartay inaanay qeyb ka noqon nidaamka garsoorka soomaaliland they have to inay qeyb ka noqon waa muhiim